assalaamu calaykum waraxmatullaahi wbarakaatu wa soo dhowaada saaxiibayaan maxaad ka taqaan suuqa laga helo garoobaha ugu badan adduunka iyo sida oo kale garoobo qurux badan ama dumar carmal ah hantina haysta ciwaanka sheekadan marka ugu horaysay aad aragto waxauu u muuqdaa mid la yaab leh waxaana laga yaabaa in nuxur ahaan aada u fahanto marka ugu horaysa ciwaankani uu kusoo gaado in suuqani uu yahay mid loo diyaariyo hanaan shukaansi iyo wax la mid a tusaale ahaan in suuqan loo doonto guurka haweenka garoobaha ah balse arrintu sida way ka duwan tahay xaqiiq ahaan waana mid la yaab leh suuqan ayaa ah mid caana oo ku yaalla waddanka muritaniya ee galbeedka ugu xiga waddamada maqrib al carab ee waqooyiga qaaradda afrika sida oo kalena dunida aada ayaa looga yaqaanaa iyada oo mar kasta halkaasi ay soo booqdaan dadka dalxiisayaasha ah ee badanaa booqashada ku yimaada dalka muritaniya iyo gaar ahaan warbaahinta oo sheekooyin kala duwan ka sameeya laakiin arrintu waa si ka duwan halkan haweenayda la furay ee muritaniya marka la furo iyada ayaa qaadata dhammaan agabka guriga yaallay waxaanay la tagtaa suuqan iyada oo ku xaraashta ama ku iibisa qiimo aada u jaban waxay agabkan u iibiyaan si aanay u xasuusan gurigii seygeedii hore qaarkood ganacsiga ayay galaan oo suuqan ayay gooba ka eegtaan kuwo kalena intaay agabkooga suuqan geeyaan ayay sidaa kaga gudbaan noloshii hore ee xaasnimo oo aan ku noqosho lahayn oo ay nolosha boggeeda cusub ku wajahaan suuqan waxaa sida oo kale loo yaqaanaa suuqii naxariista ama raxmadda haweenka garoobada ah ee suuqan asaasay iyo kuwa ilaa maanta ku sugani waxay ula baxeen oo suuqan lagu magacaabaa suuqii raxmadda ama naxariista gaar ahaan magacaasi waxa uu hirgalay barhtamihii sanadihii sideetamaadkii qarnigii hore sababta suuqan loogu bixiyey suuqan naxariistu waxa weeye maadaama oo dadka ganacsiga ku haystaa dhammaantood ay yihiin haween Ho hooyooyin lasoo furay sida oo kalena agabka guryaha ee halkan lagu iibiyo oo aada uga qiimo jaban agabka kale ee ciliska ah ee suuqyada kale lagu iibiyo dadka uu dhaqaalahooda hooseeye ama uu dhexdhexaadka yahay ayaa aada uga tukaansada suuqan dadka aan iibsan karin agabka guryaha ee cusub ayaa halkan u suuq doonta sidaa darteed waxay ula baxeen magaca suuqii naxariista haddaba xageebuu ka yimide magaca suuqa dumarkii la furay ama carmasha ama sida aada u taqaanid garoobaha mid ka mid a ganacsatada suuqan haweenay garoob ah oo lagu magacaabo caaliye bintukuliib ayaa waxa ay tidhi waxaad <muchad> og tihiin in furriinkuu aada ugu badan yahay dalka muritaniya dumarka la furayna ay inta badan ku noqdaan gurigii qoyskooda sidaasi daraaddeed waxay iibiyaan alaabtii ay, ay ka soo baxeen waxay dhammaan agabkii guriga u soo raraan suuqan halkaasi oo ay ku xaraashaan qiimo hooseeya oo iyagana wax u noqda dadka kale ee danyarta ahina ay kaga raystaan qiimihii qaaliga ahaa ee suuqyada kale haweenka garoobada ama carmasha ah ee suuqan ku ganacsadaa aad bay u soo dhoweeyeen haweenka lasoo furay ee alaabta sita qiimo fiican ayay ka siistaan waxaanay u soo dhoweeyeen si niyad hisleh oo ay ula qaybsadaan culayska nololeed iyo nafsiyadeed maadaama oo uu qoyskoodii ka soo burburay sidaasi daraaddeed ayaana loogu magacdaray suuqii raxmadda ama naxariista arrinta xiisaha lih waxa ay tahay haween badan oo garoobo ah oo suuqan ka shaqaysta markii ay lacag heleen ee ay ganacsato noqdeen ee noloshooda ay isbaddeshay in badan oo ka mid a waxaa karu kacay suuqooda guurka dib ayaana loo guursaday oo raggu waxaabay ka heleen haweenay nolosheeda dhisatay dhaqaale ahaan waxaannu suuqani noqday suuq dhiirigelin iyo kobac u noqda haweenka garoobada ah ama carmasha ah ee lasoo furay dhinaca kale suuqan garoobada ee ku yaalla caasimadda noakshot waxa uu fursad u yahay dadka danyarta ah oo agabka lagu iibiyey iibsan kara qiimo ahaan macalimiinta shaqaale hoosaadka iyo xataa kuwa dakhliga maalinlaha ah ku nool ee qaadan madhargaha ah ayaa marka ay guursanayaan waxa ay agabka guryahooda ka soo doontaan suuqan loo yaqaano suuqa raxmadda halkaasi oo ay ka helaan maacuun furaashyo fadhiyo gogolaha iyo agabka kale ee guryaha oo aada u jaban qiimo ahaan dalkan muritaaniya waa dalka furiinku ugu badan yahay dalalka jaamacadda carabta bulshada muritaaniya kiisaska xaaladaha furiinka ahay waa mid lala qabsaday oo aan wax dhiba ula muuqan bulshada iyada oo maalin walba intaasi oo qoyso ay ku hor burburaan maxkamadaha iyo goobaha bixiyo adeegyada sharci ee shareecada islaamka iyada e oo muritaaniya la xaqiijiyey in ay kaalinta koowaad kaga jirto dalalka carabta marka la eego heerka furiinka heerka furiinka ayaa kor u dhaafay boqol kiiba koob iyo soddon kiisaska guurka halka sida oo kale qoysaska kala maqnaada iyago oo aan isfurin balse aan nolosha wadaagin oo dudmo ku kala maqan ay gaadhayaan ilaa boqol kiiba lixdan arrintaasi ayaa ah tiro aada u badan oo la yaab leh waxaa kale oo dalka muritaaniya ka taagan xaalad kale oo yaab leh taasi oo ah in dhammaan arrimahaasi ay dhacaan intooda badani shanta sane ee ugu horreysa guurka sida laga soo xigtay xuseen badiidi oo ah profeser cilmiga bulshada ka dhiga jaamacadda casriga ah ee nwakshod ee dalka muritaniya sida laga soo xigtay sky news al carabiya macallinka jaamacadeed oo arrintan sharaxaya waxa uu intaasi ku diray oo uu yidhi waxaa ka reeban keliya maaha saameynta taban ee ka dhalanaysa ifafaalaha furiinka balse sida oo kale waa in la fududeeyo hawshaas iyo fahamka bulshada oo xataa la buunbuuniyo aqbalkeeda maadaama xaaladaha furiinku aanay la xidhiidhin ceebaynta bulshada ee ay tahay arrin shareecadu bannaysay oo ilaahay u banneeyey lamaanayaasha in ay noloshooda ku kala tagaan marka ay isfahmi waayaan kiisaska furiinku waxay noqdeen arrimo ku dheraran qoysaska muritaniya iyada oo aan loo eegaynin da-da iyo inta sane ee guurka arrinta kale ee layaabka leh e waxay tahay dabaaldegga loo sameeyo furriinka tani waa xaalad kale oo e layaab leh waa caado dhaqan oo ay leeyihiin dadka ku nool saxaaraha waqooyiga afrika oo ay muritaaniyiintu qayb e ka yihiin marka haweeneyda la furo waxay qabsataa xaflad aada u weyn oo ay ku maamuusayso burburka qoyskeeda iyo inay u dabaaldegta iyada oo aaminsan inay mar kale samayn doonto calmasho ka wanaagsan guurkeedii koowaad ee ka burburay dumarka saxraawiyiinta ah oo ka soo jeeda qoysaska ladan iyo qoysaska dabaqadda dhexe ayaa si joogtaa u qabsada xaflado qoobka ciyaara oo dhaqan isla saacado kooban kadib marka lagu dhawaaqo dalqadaha furiinkeeda ee ay sidaa ku kala tagaan ninkeeda si ay ugu muujiyaan farxadda ay u qabaan furiinkooda iyo gelitaanka marxalad cusub oo kumeel gaadh ah oo ku dhammaan karta guur cusub gabadha la furay dalka muritaaniya waxay bulshadeeda ku dhex leedahay markaanad iyo meeqaam gaar ah waxaanay kala tashataa arrimaha nolol maalmeedkeeda qoyskeeda iyo qaraabadeeda kale